سراكيل كترسن عيدمدا حوغا دالكا صوماليا او هقامين ايايا هقانكا عافيماتكا عيدمدا حوغا دالكا صوماليا جنرال ليبان ايا مانتي سو غاري مقالدا كسمايو وحانا سيد ديران اسو دوويي امان دولها عيدمدا حوغا دالكا صوماليا ايا قيباها كالدوان اي سراكيش عيدانكا حوغا دالكا ايا كسوان مقالدا كسمايو سو دوينتا سراكيشان او هقامين ايا جنرالكا ايا كدب لو قدية حرادة افرتان ايا سدحادة عيدمدا حوغا دالكا صوماليا اي دولات كواقويي اي مقالدا كسمايو هالكاس او بوغشوين كالدوان او كسما ايا قيباها كالدوان اي حرادة garahan isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhax furan xaradaasi kaas oo qayb ka mid ah isbitaalkaasi oo xarig jaray ugu horeen waxa waftiga la hadlay isla markaasina soo dhaweeyay Dr. Maxamed Mahada oo ah madaxa caafimaadka xarada 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxana uu sheegay taliya maanta waxaan idinku soo dhaweeyneynaa saldhiga 43aad qaybta 43aad ee saldhiga Kismaayo oo aan u sameeyney aan clinic cusub ama ward wardkas aan qalabka inta badan uu u dhanyahay sariirihi iyo maxay ahay matrixka ama joodareedi weeyaan aan waxyaalo kale oo tafsiilada oo kale to equipmentiga uu ka mid yahay ba dhiman aan taasna waxaan ka wada hadli doonaa aan madaxda qaabilsan aan SNA u qaabilsan UN ta ama AU da marka waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo kooxda caatiimka caafimaadka iyo hospitalka cusub waxaad arki doontaan in meeshan uu meel waxa iska ahayd jajabsan oo busaareysan oo dadagan yahay waxay qaadatay waqti inaan ka rarno dabadeedna revolution ama dib u hagaajin baa lagu sameeyay haddana waxay noqonaysaa war inta soo doona hospital shaqeynaya oo diyaar u ah inuu shaqeeyo sariirihiisa iyo joodarisiisa iyo qalabkiisa marka taliye waxaan kugu soo dhaweeynaa inaad markii hore noo furto intaas kadib ayaa waxa goobta ka hadlay amaan dowlada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee deegaanka Jubaland Muqtar Aadan waxana sidoo kale hadalka sii raacsaday General Liban oo wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo hoggaaminayay waxaan aad isugu taxallujinay inaan furno oo aan diyaarino isbitaal yar oo aan ku sii gaarno isbitaalada waaweyn sida isbitaalka degmada ama isbitaalada Amisom ama isbitaalka Xamar ama kan xoog ee Xamar ku yaala inta ka horreysa inaannu helno isbitaal wax ka qaban kara awoodda aannu haysano oo ciidan sida awgeed waxaan hadda diyaarinay wixii naga dhimana adinka xaggiina ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala inaad noo dhammaystiri doontaan intaan hadda haysano laakiin uma hakanayno waan ku hawlgelinaa haddii Ilaahay idmo arrin runtii maanta waxaan u mahadcelinayaa abaandulaha qaybta iyo taliyaha qaybta iyo mas'uuladii runtii mas'uulad culus ayaa runtii ku dhacday meeshan waxaad wax haddaan runtii aan ka sheego waxba kama jirin runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo inaan furo istaalkii saldhiga 43aad qaybta labaad sector 2 oo runtii aan ii ah muhiimadda in ay isbitaal yeelato meeshan aan runtii aan isbitaal lahayn in badan aan ku dadaalaynay in ay sidii aan nafreen taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaanduulayaashiisa iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigaba ahayd muhiimadda inaan isku tashanno isku tashigaas oo ah qaybta waxay qabsan karto inay qabsato annagana wixii aan ku soo saacidan karo inaan ku soo saacidino runtii juhdi badan iyo waqti badan ayaan ku bixinay in aan helo istaalo clinic ah oo runtii lagu sugi karo istaalada waaweyn lagu gaari karo dhaawaca markuu yimaado si clinic loo dhigo kabacdina wixii aan wax ka qaban karin loo soo gudbiyo istaalka weyn ee xoogga dalka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta ku sugan deegaanada Jubaland ayaa muddooyinka ugu dambeysay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u soo booqanayeen iyagoona inta badan kula dardaarmayay in dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan Maxamed Khaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo